saaxiibyal ku soo dhawaada warka duurnimada radio kulmiye qodobada maanta ugu waaweyna waxaa ka mid ah militariga soomaaliya oo sheegay inay wadaan qorshayaal ay uga hortegayaan weerarada al-shabaab ay ka geystaan koonfurta gobolka mudug madaxweynaha soomaaliya oo la filayo inuu ka qayb galo shirka qaramada midoobay ee looga hadlayo arrimaha cimilada iyo isbeddelka deegaanka oo ka furmaya magaalada nairobi maxkamadda racfaanka gobolka banaadir oo soo gebagabaysay dacwadda eedeysanayaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dhexe dagaal u dhexeeya jabhadda faana iyo militariga etoobiya oo mar kale dib ugu qarxay deegaanka amxaarada ee dalkaasi etoobiya taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha admis oo ka wada hadlay dib u bilaabidda howlgallada ka dhanka al-shabaab dibadbaxyo lagu taageerayo askarigii maraykanka ahaa isku hurgubay safaaradda israa'iil ee dalkaasi maraykanka oo ka dhacay waddankaas iyo ruux falastiini ah oo dagaalka khaza ku waayay qoyskiisa iyo in ka badan 100 ruux oo ka mid a qaraabadiisa dhow mar kale duhur wanaagsan waa talaado taariikhdu waxay ku beegan tahay 7-ka bisha 2-aad sanadka 2024 waxaad maqasheen qodobada ugu doorkaroon warkeena duhur haatanna ku soo dhawaada isagoo faahfaahsan aynu ku bilowna militariga soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan sidii ugu hortagi lahaayeen weerarada al-shabaab ay ka geystaan koonfurta gobolka mudug kadib markii maalmihii lasoo dhaafay kooxda al-shabaab ay weerarro hubyaal ay ka geysanayeen magaalada camaare ee gobolka mudug wararkii ugu dambeeyey wariyaheena xasan axmed maxamed ayaa militariga soomaaliya oo garabsanaya ciidamada dadka deegaanka ayaa maanta howlgallo ka dhan dagaalamayaasha hubeysan al-shabaab waxay ka wadaan deegaana hoostaga iyo dhulka hawdka ah ee ku yaalla inta u dhexaysa deegaanada caadiya camaara ee ka tirsan koonfurta gobolka mudug halkaas shalow ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka oo garab galay dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha hubeysan al-shabaab saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay warbaahinta u xaqiijiyey in ujeedka howlgalkan uu yahay in laga hortago xubno dagaalamayaala kuwaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan hubyaal ugu soo garaacaya gudaha degmada camaare ee gobolka mudug islamarkaasna ay doonayaan inay ka hortagaan xubnahaasi oo fal ammaanka la duwo ka geystay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka mudug saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in qorshaha howlgalkan uu yahay in lasoo afjaro xubnahaasi islamarkaasna ay qorsheynayaan in weeraro kala duwan ay ku qaadaan farsamada kooxda ay ku leedahay inta u dhexeysa deegaanada caadiya camaara ee ka tirsan koonfurta gobolka mudug saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa waxay sheegeen in ay hayaan xog kala duwan oo ah halka ay kasoo tagaan xubnaha hubyaasha kusoo garaaca degmada camaare ee gobolka mudug islamarkaasna qorsheynayaan inay ka hortagaan weerar iyo hubyaal ay mar kale kooxda al-shabaab ay kusoo tuurtay degmada camaare ee gobolka mudug kuwaasoo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dadka shacabka ay uga barakaceen gudaha degmada camaara saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in ay doonayaan inay saf iyo ammaan ay kusoo dabaalaan degmada camaara islamarkaasna ay ka hortagaan in dhibaatooyin taas la mida ay al-shabaab mar kale ka geystaan degmada camaara ee gobolka mudug duleedka degmada camaara ee koonfurta gobolka mudug shalay waxay martigelisay dagaal adag oo u dhexeeya xoogga dalka soomaaliyeed oo garabsanaya dadka deegaanka waxaana dagaalkaas al-shabaab lagu gaarsiiyey khasaare kala duwan oo isku jiray dhimashii dhaawac sida aynu xaqiijinay ilo kala duwan oo deegaanka waxaana dagaalkaas u imaaday kadib markii hoobyaale kusoo garaacaan degmada ay keentay in ciidamada ka hortagaan waxaana halkaas ay kala kulmeen dagaal culus oo in muddaa socday al-shabaab ayaa muddo dhowr jeer ee hubyaal kusoo garaacay degmada camaare ee gobolka mudug waxaana xoogga dalka soomaaliyeed iyo dadka deegaanka hadda ay qorsheynayaan in aysan mardambe dib u dhicin in hubyaal noocaas oo kale ay kusoo dhacaan degmada camaara waxaana howlgalkan ka socdaa inta u dhexeysa caadiya camaara qeyb uu ka yahay howlgallo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka xoogeystay koonfurta gobolka mudug islamarkaasoo lagu hortagayo xubno dagaalamayaala oo doonaya inay qalqal amni ay ku furaan degmooyinka xorta ah ee laga hayo islamarkaasna gacanta ku jira ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo dadka deegaanka kana tirsan koonfurta gobolka mudug xasan axmed maxamed radio kulmi cadaa